arintan al-Israa wal Mi'raaj xilligii ay dhacday dad markaas ku cusbaa diinta oo markaas islaamka soo galay yaa tashwiish badan oo lagu furay daraadii ayaa dib uga laabtay oo dacaayad waxa laga dhigay in la yiraahdo say ku dhici kartaa qof maka jooga oo xalay maka seexday inuu tago baytul maqdis ama masjidul aqsa haddana samaawaadka looga sii qaado haddana isla habeenkii gurigiis uu ku soo laabto subaxdii markuu waaga bariyayna arintaas inay xalay dhacday inuu ka sheekeeyo kuwa waxay ku cabireen aqligooda yani sida uu u sheegayo oo kali ah oo ayna ku darin awoodda Ilaahay iyo wixii ay yaqaaneen wax ka baxsan Ilaahay inuu sameyn karo kuwa marka arintu waxay u qaateen arin la iska sheeganayo oo iska ciyaar ah markaas ay diintan waa iska ciyaar waan iskaga baxaynaa kuwa ka baxeen dad kale markii loo sheego way ka istaagayeen bal aan hubsano ayay dhahayeen illa Abu Bakr Siddiq oo intii loola tagay waxa lagu yiri ma maqashay saaxiibka waxa uu sheegayo muxuu sheegayaa xalay in la dheelmiyay meel badan la soo marsiiyay haddana uu inala joogo ayuu sheegayaa hal kalimo uu buuray Abu Bakr Siddiq aw qaalaha arintaas ma yiri markaas ay dhaheen ha uu yiri waa runtiis saasa waxa loogu bixiyay Abu Bakr Siddiq uu rumeeyay nabiga arintaas ayada ah marka hadda aynu joogno xilligan koo waxa jira diinta islaamka iyo mabaadi'deeda social mediahan wax walba ku jira dad muslim ah iyo kuwa aan muslim ahayn kuwa diinta ka shakiyay kuwa ka baxay intaas waxaan ka shakeyna waa Soomaalida oo af Soomaaliga wax ku qorqora waxyaabaha ay ka murmaan oo ay diideen waxa kamid ah arintan oo kale oo ay leeyihiin yani aqligay ka soo horjeedaa marka aqligaaga adiga yaa ku yiri diinta iyo aqliga markii la isgarab dhigo yani waqti inaga diinta inoo muhiimsan oo tii Sayyidina Ali dhihi jiray hadii ra'yi maxay kula tahay diintu ay ahaan lahayd kabaha lagu socdo ee la yiraahdo mesela al-khuffayn wa taqaanana mesela fiqhi ku yaal oo leeyahay baabu al-masx ala al-khuffayn khuffaynku waa iskaasaha oo kale dhulka lagu istaaga oo lagu socdaa markii oo la weysiisanayo oo qofka uu khuffaynkaas uu gashto waxa dhacaysa meesha laga masaxo waa intee meeshii dhulka la saarayay laga ma tirtiraayo meeshii dhulka la saarayay sida iska ahaanay meesha laga masaxayo waa meesha kore ee dhulka aan la saaraynin markaas wuxuu diintu hadii ay ra'yi ahaan lahayd oo maxay kula tahay aqligaagu muxuu ku sheegayaa haday arintu ku socon lahayd aqligu wuxuu keeni lahaa meesha mudan in la masaxo in wax laga tirtiraa ay tahay meeshii dhulka taabanaysay ee bus iyo wax lagu istaagay iyo taas ahayd inta wax loo qaato in la masaxo la tirtiro oo meesha hoosa laga masixi lahaa oo waxa labadan waxa mudan hadii la fiiriyo kor in laga masaxo in hoos laga masaxo waxa u dhow wasakh iyo wax ku dhaga meesha dhulka taabanaysay dhulka la dhigay lama dhihina waxa laga masaxo korka laga masaxo korkaas laga masaxay meesha dhulka taabanaysayna sideeda dhulka u taabanaysayo sidii ayaa weysida qofka haduu korka masaxo khufaynkii qofka oo muqiimka ahna yawmun wal layla yani habeen iyo maalin ayuu iska siibaynin oo korka uu ka masaxaya haduu musaafir yahayna 3 maalmood iyo habeenadoodii la jiraan ayaa la masaxay marka waxaan ka wadaa yani diinteena islaamku aqliga way ixtiraamtaa oo dadka ay la hadasho waa dadka aqliga leh inna fi dhalika laayatin liqawmin ya'qiluun li ulil albab dadka aqliga oo saaxiibka haduu qofku majnuun noqdo oo aqliga laga qaado salaadna laga ma rabo soonna laga ma rabo marka diintu ayaa asalka ah aqliguna yani wixii yani markii loo sheego wixii lagu garan lahaa ayuu asaga u yahay laakiin asagu intii banaanka la soo dhigay yiraahdo diintaan ku fiirinaynaa oo asaga uu noqdo miisaanki oo la yiraahdo aqliga hadaan taa wax u fiirino aqligi uu diido
diintii aan diidayna asaas ma yaa horeeyo way macna kala hormarsiinta labadu waa muhiim waa loo baahan yahay laakiin say u kala horeeyaan waxa horeysa diinta horeysa haday yani diintii iyo aqli iska hor imaadaan yani inta badan iskama hor imaanayaan maxay yeelay isku meel ay u socdaan laakiin hadii midlan la yiraahdo aqligaas la soo hormarsiinaya waa mid keentay professor jaamacad oo inta shahaado la qaato inta ugu badan asoo haysta yaa wuxuu inkirayaa ilaahay inuu jiro oo wuxuu iska noqonaa mulxid ilaahay inuu jiro yaa sheegi kara miyaan aragnay markaas macalinkaas noocaas oo kale waxa soo muxaadaro jeedinaya yaa wuxuu rabaa inuu yiraahdo waxa jira waxa lagu gartaa waa waxa in la arka ay tahay itusoo itaabsi hadii wixii la arki waayo macnaheedu wax jira ma ah markaas wuxuu leeyahay ilaahay miyaad aragtaan hadda inuu jiro maxaad ku cadaynaysaan halkaas uu la aaday markaas maadaama aan la arkin ilaahayna looguma talagelin adduunkan in lagu arko waxa yeelay awoodda bin aadamka indhihiisu inta ay leeyihiin awoodda powerka indhuhu way xadidan tahay xoog lama siinin indhuhu ay ilaahay ku arki karaan la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar ilaahay indhuhu ma qabtaan lama arki karo ilaahay asagu se ilaahay wuu arkaa dadka laakiin aakhir markii la tago dadka ahlu jannada ay galaan wafdi ayay u noqonayaan ilaahay yawma nahshuru al-muttaqiina ila ar-rahmani wafdan wa nasuqu al-mujrimina ila jahannama wirda marka muttaqiintaas markii ilaahay wafdi ay u noqdaan waxyaabaha ay ugu jecel yihiin waxa kamida ilaahay inay arkaan oo hada lagu duceysto allahumma arzuqna an-nadhra ila wajhika al-karim ilaahay dadka wajigaaga arki doono oo jannada galay ilaahu nagu dar ayaa ilaahay la weydiistaa markaas awood waxa la isiinayaa mu'miniintu ay ilaahay ku arki karaan laakiin adduunka inta la joogo indhuhu awoodda ay leeyihiin ma gaarsiisno nabi muusa ilaahay la hadlay wa kallama allah muusa takliiman wuu maqlay marka ilaahay baa yani awood u siiyay inuu dhageysto ilaahay baa la hadlay wuxuu ku yiri inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas duwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri yani wa khitab ilaahay uu la hadlay markii nabi muusa ilaahay uu la hadlay su'aasha la weydiiyo asoo jecel inuu warku u sii socdo wuu dheerayna wuu faahfaahina waxa la weydiiyay wama tilka biyaminika ya muusa gacantaada maxaa ku jira markaas wuxuu yiri hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wali fiha ma'arib ukhra yani hada lama weydiinin maxaa gacanta kuugu jira maxaa se ku qabataa hawlaha ay ku qabato si faahfaahsan u sharax lama dheen waxa la gacanta maxaa kuugu jira jawaabtu maxay tahay waxa igu jira u shaydi wama tilka biyaminika ya muusa qala hiya asaya bas jawaabtu intaas way wama tilka biyaminika ya muusa hiya asaya laakiin muxuu ku sii daray ushan maxaad ku qabataa hiya asaya atawakkau alayha waan ku tiirsadaa waan cuskadaa wa ahushu biha ala ghanami arigana waxaan ugu daadsadaa caleenta iyo abqada wali fiha ma'arib ukhra ujeedooyin kalena waan kale bal intuu isdaba dhigay fiir mar waxa la yiri intuu keligii imaaday oo qoomkiisa ka soo tagay wama ajalaka an qawmika ya muusa dadkii maxaa uga soo tagtay qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda xagee joogan lama dhihin moogti maxaad uga soo tagtay wama ajalaka an qawmika ya muusa markaas wuxuu yiri hum ulai wa kuwas ala athari raadkii ku soo taagan yihiin wa ajiltu ilayka jawaabtu waata marka wa ajiltu ilayka rabbi litarda inaad raali noqoto ayaan ilaahayow aan u soo degdegay yani marka la hadalkaas ilaahay uu la hadlay markii dambe wuxuu ilaahayow inaan ku arkaan rabaa arini anzur ilayka arini itus anzur ilayka an kufiriya qala lan tarani ilaahay wuxuu ku ima arki kartid maxaa yeelay indhahaagu awood ay igu arkaan hada mobilada aan wadanay sababta batarigooda iyo memorygooda iyo inta ay qaadayaan mid walba meel uu ku ogyahay jira in uu qaadi kara jirto oo saacada yani uu qaadi karo intaas 4GB 86 in uu qadaran ayaa jira indhaheena marka inta ay qaadi karaan ay arki karaan waa in loogu talagalay inaga inaan isku aragno koonkaan inaan ku fiirino laakiin ilaahay inaan ku aragno memorygeenna ma qaadayo waxa lagu yiri lan tarani ima arki kartid
laakiin si aad baratig waxa lagu siinayaa inaad in arki karina dadka iyo buurta yaa adag waxa adag buurta dhagaxa adag adiga dhagax hadii mid dhagax aad teestaysid buur dad madaxa ku dhufato madaxaaga ma jabaay mise dhagaxa jabaay madaxaaga la jabaay waxa adag marka dhagaxa adag waxa lagu tusaa baratig si aad u baratig garayso buurtan agtaada ah yaa nuurka ilaahay iftiinka ilaahay in yar oo kamid ah yaa lagu soo aadinaya markii lagu soo aadiyo buurtu haday u adkaysato iftiinkaas oo ku dhacay inay sii joogto markaas waa lagu tusaa adigana waad arki kartaa marka lan tarani walakin undur ila aljabal fa in istaqarna makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin waxyaab la tusay buurti agtiisa dhagaxa ahayd ya falamma tajalla rabbuhu liljabal buurti wax yar ayuu ilaahay u soo muuqday iftiina la tusiyay buurti way dhalaashay ja'alahu dakkan buurti way baabaaday uu burburi ilaahay buurti weyneed markay sheelantay ay baabaaday oo bacaad ay noqotay nabi Muuse oo meesha taagnaa jugti meesha ka dhacday qarax weyn haduu dhaco qof ag taagan inuu suuxa dhici karto markuu buurti ay burburtay wa kharra Muuse sa'iqan uu suuxay uu dhacay caadi wax ma kala ogab muddo markuu meesha jiifay al soo kiciyay falamma afaaqa markuu soo miirsaday qala subhanak ilaahi wa nazhanta in lagu arko oo adduunyo lagu arko wax la gali kara ma tubtu ilayka su'aashi aan ku weydiiyay waan kaaga toobad keenay waana awwalul mu'minin marka yani waxaan ka wadaa yani wax kasta hadda dadka dhahay mesela maadaama wixii aan la arkaynin wax jira ma ah halkaas aan meeshan u socday tahay macalinka hadda sheegayna wuxuu marka waa mulxid moogta ilaahay ma rumayso wuxuu ku yiri jiritaanka ilaahay uu inkiray oo daliil uga dhigaayo lama arkaayo arday faahima la ardayda moogta waa fahmo badan yihiin ardaydii wuxuu ku yiri arday dhageysta macalinkeena aqligiisa ma u jeedaan intee uu aqligiisu leeyahay ma aragtaan markaas ay dhahneen ma aragna aqligiisa wixii aan la arkaynin ma jiro soonamuna dhihin aqligiisa marka ma jiro hadduu qof aqligiisu una jirin maxay noqonaa majnuun warkiisa ma la qaadan ma lama qaadanayo marka diidmada ilaahay uu diidaayo waa wax kama jiraan saa la socda waana saaso koonkan aynu ku noolnahay wax iska sameeyay ma jiro manasadan yarta hada mesela waa la sameeyay alwaaxidan waa la isku dhadajiyay farsamo yaqaan intuu imaado isku dhadajiyay ayadu inta iska sameysantay meeshan iska manay soo istaagin waa la sameeyay saas ilaahay wuxuu leeyahay am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinun marka waxaan jeedaa arinta al-israa wal mi'raajka haday dadka qaal leeyeen say ku dhici kartaa hal habeen intaas oo masaafo in la soo maro wartii aad ka sii jirtay ma adiga waa mucjizo ilaahay nabiga uu siiyay mucjizooyinka rasuusha ilaahay uu siiyana wixii dadku ay ka saayeen waxaan ahayn waay hadda mesela dhaqaatiirta waxay yaqaanaan qof xanuunsan daawo in loo qoro hadduu ilaahay caafimaad u qorayna uu ku fiicnaado hadduu ilaahay caafimaad u qorin uusan fiicnaanaynin laakiin ma dhici kartaa dhakhtar hadda jooga ruux mesela isbitaalka intii la keenay daawo kasta loo qoray la kari waayay dhintay isbitaalada waa lagu dhintaa dhakhtarkii markuu arkay qofkii xanuunsanaa uu fiiriyay qalaf qofkii nafta ka baxday awoodii dhakhtarka intay ku egtahay marka wali ma aragteen isbitaal inta qof la geeyo qofku uu dhintay dhakhtarkii loogu soo wacay wala doctor uu kaalay ninkii uu dhintay hal sharoobo oo ku noolaado u qor ama hal cirbad oo ku soo istaago ama ku soo fadhiisto kaale ku dur wali ma maqashan ma awoodda dhakhtarku waxay ku egtahay inta uu nool yahay wax u qorqoro laakiin markuu dhinto gacantu ka taagaya wuxuu u qorayaa warqad la yiraahdo shahaadatul wafaa warqadii dhimashada yani certificate inuu dhintay intuu ka taabana si aan qofkii oo nool aan loo duugin dhakhtarka wuxuu xaqiijinayaa qofkan markuu taabto xubnihiisa meeshu ka dhaqdhaqaaqay oo warka inayna shaqaynaynin wuxuu leeyahay qofkan wuu dhintay dadkiisu ha baxsadeen oo ha duugteen mucjizo ilaahay waxay keentay xilli waxa jiray dadku ay caafimaadka aad u yaqaaneen mucjizooyinka rasuusha loo soo dhiibana dadka markaa jooga wax ay yaqaanaan oo ay khatarta ku yihiin wax ka daran aan mucjizo laga dhigaa tusaalaan xilligii nabi Muuse waxa badnaa sixirka aad u yaqaaneen
oo ay meel ka gaareen waxyaabo la yaab la sixir mooto waa in dhasaraxaad qofku waxaan jirin ayaa yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a yani waxyaabo in dhasaraxaad la sameynaya khatar ay ku aayeen nabi Muuse la keenay ushiisi ayaa dhulka loo dhigay marka usha dhulka loo dhigay wixii ay sameeyeen oo ulaha kala aha oo is socday talqaf way baliqliqaysay way dhamaysay dadkii sixirka yaqaanay ee fircoon uu keensaday markay arkaan sixirkoodii sida loo galay waxay ogaadeen waxaan inuu sixir ka weeyaan oo san sixir ahayn markaas ay rumeeyeen waxay aamanna bi rabbil alamin rabbi Muuse wa Haarun xilligii nabi Ciise dadku waxay yaqaaneen caafimaadka dhaqaatiirta badnayd dhaqaatiirtu markay intay yaqaanaan inta qofku u nool yahay markuu qofku dhinto dhakhtarku waxa kamuuna qaban karin nabi Ciise waxa muujisa looga dhigay ruux dhintay oo dadku isku waafaqeen u jeey inuu dhintay yaa intuu imaado ayaa wuxuu leeyahay qum bi idnillah ilaahay idankiisa ku soo istaag hadduu dhintay qofku soo istaagaya dadka qaar hadda waxa laga inay dhahan qof dhintay ma hadda ka hor la soo istaajiyay oo ay diidaan waa la soo istaajiyay maxay la Allah markii horeba abuuray yaa nabigan mucjizo uga dhigay si ay dadku u rumeeyaan inuu ahaa yuhyi al-mauta bi idnillah ilaahay idankiisa ayuu ku soo nooleyn jiray ilaahay idankiisa waxa uu ku dhacaane qum bi idnillah intuu soo fariisan jiray halka maxaa ku haray caafimaadkii ay taqaaneen wax ka sareeya ayaa la keenay nabigeena sallallahu alayhi wasallam dadku markaa joogay oo la joogay waxay aad u yaqaaneen luqada carabiga ay fasiix ku ahaayeen markaas waxay leeyeen shucaro ama dad khudbada akhriya oo qabaa'il inta isu imaadaan maka markii la isu imaado sanadkii mar waxa la jiri jiray suuq leeyahay suuq ukaad oo yani abyaada lagu tiriyo shicirka qabiil walba waxay hor soo kaxaysanaysa qof ayaga ka dhashay oo gabayga yaqaan ama khudbada yaqaan oo fasiix ah markaas wuxuu ka sheekeynayaa dhaqamada ay qabiilkaas ay leeyihiin markii taa laga tirtiray quraanka uu soo degay xajka markii la imaado waxa lagu yiri ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفر الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا سيدي عاد أبيالكين شيء جرتين وكان شيء ما كحيل هاين أو ياشوا ذيك الشيء كان فصيحة أي كجرتو أي شيء جرين وحيكون فانا مركا إني فصيحيين أو اللقاء العربي عد كجوهر رئيس أي سنجرين قرآن بوحلوسو دجي بلسان عربي مبين لغة عربية القرآن لقصه دجي مركز وحال ويري فأتوا بصورة من مثله هل صورة أسوأ القرآن كوكلا كان مرة فأتوا ب10 صور مثله طبعا صورة كان يكاسا لي يقول إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثله على أن يأتوا مثل لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا يعني هذا يسوق كاشتان حتى مكيني كران معجزة النبي صلى الله عليه وسلم هي فصيحة هي عربية وهكذا زي كسعود معجزة مركز السيناء وحكم لها الإسراء والمعراج وهذا نصعنا مناسبة هذا وحي هاي النبي صلى الله عليه وسلم سيد أكسونتين مركو جوجي مكة وإسلامك وبلوغا هذا الله اللي بدك مسلمين تعي مركز جوجي بدك آد الله اللي وحكم لها خباب بن الأرض عمار بن ياسر بلال الحبشي يعني dadkii sidaas ah waa la dhagxaana korka laga saari jiray waa sida hadda ay sameeyaan hindida iyo shiino soo hindida meedan ku arkin qof muslim intay qabtaan oo afarta adin ay ka qabtaan lugaha iyo gacmaha kuwa boolis ah yaa qofkii oo ay sa u haayaan ay bakoorado ula waaweyn ay ku tumaayaan qofkii muslimka waxaan soo xusuusanaa marka bilaal oo leeyahay dhagxaana korka laga saaray asna wuxuu leeyahay ahadun ahad تي نفتر كذا صون نقطي القوم هم القوم كأنهم قريش يعني وابا يجوا قريش أو كسي وحول عذاب جرت قريش وضدك مسلم كعذاب جيران أيه هذا مسلمين تلو عذاب أيه مركا يعني الإسلام معراج كاس وحو إيمان دونا مركا حلي لبعتاس لقى صوب بحي لكن وحاد عضي سنة جذيه يعني النبي صلى الله عليه وسلم لبطير ووين ونلش يسوي وين وقف دي لبقف أي مهم وها نولشيس أيها كدنتين وحاد انتي أذيركي أبو طالب يحاسكيسي أم المؤمنين خديجة بنت خويلد سنة قديه لبضوض بدنتين لبضوض وكلا قابل سنايين الرميها الدبدة يرميها قده الرميها الدبدة وحي كسابسن قبيلك قريش يكواس إنك السوء لبايين نبيك لكن هدنا مدح أبو طالب وأضي قريشيات wax badan ay xeerin jireen ay iska deyn jireen marmaan intii soo dacwadaan waxay dhigi jireen wiilkan adeerka u tahay oo asnaantii aan caabudi jirnay wax ka sheegaya wiilkan ama naga qabo ama anaga iska qabanayna wafdi intay u soo diraan markaas intuu nabigu u yeeray wuxuu ku yiri adeerow qoomkaagi ayaa ay imaadeen waxayna ileeyihiin
ama wiilkaas annaga iska qabanayno dilayna ama waxa uu wada hanaga joojiyo waxaan aad wado aniga iyo adiga labadeenu difaac ma geli karno oo qoomkan dhan iskama celin karnee fabqi calaya wa calaa nafsik naftaada iyo naftayda baaqi yeel oo wax aan qaadi ka wala tuhammilni min al-amri ma la udiq wax aan qaadi karin korka iga saaran qoom dhan lama dagaali kare waa keligay diintan aad sheegaysa iska dhaafayda dhan saan u nabad galno markaas wuxuu adeer masaasay kula tahay wallahi law wad'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra ma taraktuhu qorraxda day soo gooyeen ma soo gooyin karaan oo ay midigta iga saaraan dayax haday soo gooyaan ma soo gooyin karaan oo bidixda iga saaraan diintan inaan iska daayana ay saa u yeelayaan wallahi inaan iska daynaynin adigu ama iska raac ama aniga markuu arkay nabigu ugu dhagan yahay diintiisa yaa wuxuu ku yiri adeer hawshaada wado cid aan ku dhiibi oo wax ka qaadi karta ma jirtee hawshaada wado alxamdulillah uu ilaalin jiray markii odaygiisa uu ilaalin jiray dhintay arimaha gudahana waxa u joogay Khadija bint Khuwaylid oo nabiga sallallahu alayhi wasallam xaaskiisa ahayd oo aad u garab istaagtay waxyiga markii lagu soo dajiyay ugu horeysay nabigu wuxuu aqoonin baa lagu soo dajiyay ilaan hadda ka hor muuna aqoonin waxay ku soo daga malagii ku soo dajiyay oo u keenay aayadu ugu horeysay iqra markuu yiri waxoogaa u akhrin waaye waxoogaa uu yiri ceejiyay markaasuu u akhriyay quraanka markii uu ka tagay markii intuu soo laabtay ayaa wuxuu imaaday gurigiisa markaas wuxuu ku yiri zamiluni iduuduba aswaab laqad khashiitu ala nafsi waxay ku tiri Khadija radiyallahu anha kalla wallahi ma yukhzika Allah abada ilaahi ma ku hoojinaaye tilmaamaha aad ku tilmaaman tahay qof ku tilmaaman ilaahi ma hoojinaayo dib ma gaarsiinaayo innaka la tasilu rahim qaraabada xiriirisa saasalaad qofkii qaraabada xiriira ilaahi u kaalmeynaayo martida ayaad soortaa ilaahi ayaa u kaalmeeyo qofkii martida soora xaqaad garab istaagtaa sidaas qof dhibaato ma gaarayse khayr baad heshay isdaji markii way dajin jirtay markii la yiri yaa ayuha al-mudaththir qum fa anzir oo diinta loo dir inuu faafiyo oo la soo beeniyana suuqu soo wareegaya markaas hal qof oo soo rumeeyo weyna way soo caynayaan way soo dhagax tuurayaan way iska soo noqonaa gurigu imaana markaas qalbiga u qaboojinay iska sabir waa laga baxaa arintan marka waxay u ahayd yaani dajiye ayadan ilaahay wuxuu ugu abaalmariyay in nabiga sallallahu alayhi wasallam lagu yiri malku jibriil wuxuu ku yiri Khadiija waxaad gaarsiisaa rabbigeed ayaa soo salaamayay ilaahay ku soo salaamay intee laagtaa heblay ama hebelow ilaahay baa ku soo salaamayay waa meel weyn waxa loogu bishaareeyay bibaytin guri waxa loogu bishaareeyay jannada oo buuq iyo qaylo aan lahayn sababta loogu bishaareeyay waxay tahay buuqi iyo qayladii nabiga ay ka tirtiri jirtay ay ka qaboojin jirtay ayaa janno loogu bedelay xaaskiisa Khadiijana ayadana way ka dhimatay sanadkaas maxaa soo raacay marka adeerkii oo dhintay oo arimaha dibadda ka ilaalin jiray iyo xaaskiisii oo markuu soo rafaado guriga markuu ku soo laabto qalbiga u qaboojin jirtay ayadana way dhimatay sanadkaas waxa loo bixiyay aamul huzni sanadkii murugada nabigu wuu murugooday maxaa yeelay banaanka darbiga ku soo banaanaaday keligii iyo Quraysh isku soo bax markaas Quraysh waxay ku sameysay wax ayna horay ugu sameyn jirin markuu adeerkii Abu Talib uu noolaa markay rafaadiyeen yaa wuxuu isir meeshan ma isaga tagtaa lacalla inaad meel kale oo magaalo kale ah oo dadku garab istaagay aad ka heshaa laga yaabaa meeshan way kugu adkaatay bal isaga tag wuxuu ka haystay mawlaahu Zayd ibn Haritha wuxuu ina keen bal aan meel kale raadsan meeshan wayna dhibtay maka way ka baxeen waxay tageen magaalada Taif markaas waxay la kulmeen saddex wiil oo walaalo ah oo magaalada markaas xukumayo madax u ahaa yaana meesha ka bilaabaan doonta xaafad ka soo bilaabo dadka madaxda ay maqlaan xaafadaas waxa laga tashkiilinaya oo laga sheekeynaya intay markiiba ciidan u soo diraan la qabana si ina saas u dhicinba madaxdii saddexda ahayd meesha ay joogeen ayuu ka bilaabay haday saddexda marka hawsha la qaataan magaaladuna way raacaysaa saddexdii marka maxay ku yiraahdeen tula fariis wuxuu ku yiri waxaan rabaa inaad fursad isiisaan magaaladan aan ku joogo oo aan fariinta Ilaahay ku faafiyo markaas ay jees uga baxeen mid wuxuu ku yiri adii markii lagu soo diray Ilaahay cid uu soo diray mu waay mid kale wuxuu ku yiri hadii adiga ba lagu soo diray Ilaahay saa uu tala galay Kacbada in
la jeexjeexo marada korka ka saaran kacbada thiyaab al-kacba marada korka ka saaran in la jeexjeexo asaa ilaahay ugu talagalay maxaa yeelay ma difaaci kartid markaas maxaa laga soo diray mid ka saddexaad wuxuu yiri kuwan wayba kula hadleene ma istaahishid inaan kula hadlo bal nabiga dibka la marsiin fiiraadi markaas wuxuu ku yiri hadaa saas yeesheen waan iska tagayaaye bis idaafale qurayshna yeena maqal inaan idin imaaday qof kalena ha u sheegina waan iska baxayaa maxay leedahay quraysh ogaato ama ay maqasho waxay leedahay hadda ciidan noo doonatay mi anaga magaalo kale noo aadib dhibaatada ay ku hayeen ku sii laban laabayaan wuxuu marka ii qariyo arintayda waan iska baxayaa shibiga dhah hadaa saan ila hadasheen mayna sameeynin magaaladii intay galeen yaa dadkii waalaa iyo caruurtii ayay ku direen waxay leedahay ninkaas ma u jeedaan magaalada dhagaxa looga saaro markaas laba saf ayay u noqdeen laba saf ay u kala safteen nabiga safkaas u dhaxmaraaya safkan markuu iska fiiriyo dhagaxa ay soo tuuraan oo ka gabay isleeyahay kuwan dhinacan jooga dhagax ku dhufanay kuwan markuu soo fiiriyo kuwan ku dhufanay kuwan markuu soo zaydna wuxuu isku dayaa dhagaxaanta nabiga ku hoobanaysa inuu asaga isu dhigo bal intuu ka yareeyeen kara nabiga waxa ku dhacay sidaas ay magaalada uga bixiyeen meel intuu iska fariisay geed hoosti iyo alla bari ducaa yu dirsaday ilaahay yu toogay wuxuu yiri allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahhamuni am ila aduwwin malaktahu amri iyo dadku sida ay yaraysteen oo dhibaatada ay gaarsiiyeen ilaahay adiga ayaa dadka u naxariista gaar ahaan dadka la tabar daraystay ee awoodda loo sheegtay adiga ayaa rabbigooda anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi dadka awoodda loo sheegtay ilaahay adiga ayaa rabbigooda anigana rabbigayga laakiin wixii soo gaaray oo aniga igu dhacay waxba ka soo qaadi maayo ilaahu caafimaadkaaga ayaa waasacay ilaahu raali ahaanshahaada ayaan rabaa hadaa mar adoo ii caraysnayn waxaan u aabayeeli waxaan igu dhacay ma jiro markiiba waxa uu yimid malagii oo buuraha mas'uulka ka ahaa wuxuu ku yiri waa la soo diray amara la soo siiyay magaaladan saa ku gashay laba buurood ay hoosteeda ku taala hadaad rabtid labada buurood aan isku dhufanaya ayagana dhaxday ku jiraan way ku baaba'een hal qofna kama fakanaay ee amarkaas isii aan baabi'iye markaas nabi wuxuu ku yiri maya arju an yukhrij Allah min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a waxaan rajeenayaa dhabarkooda ilaahay inuu ka soo saari doono dad ilaahay caabuday yaan la laynin bal nabiga markaas malagi wuxuu ku yiri sadaqa man samaaka raufan rahima ilaahay ku bixi uu naxariis badan yahay run ayuu sheegay nabigu naxariis badnaa sallallahu alayhi wasallam bas uu iska soo noqday زيد wuxuu ku rasuulka ilaahay ma iska sii socono makaan ku noqonaynaa markaas waxa uu ku yiri waan tagayna makaan ku noqonaynaa marka inay ku noqdaan oo ay galaan ma u suurta galayso wuxuu yiri waxaan sameeynaa odayaasha Quraysh mid kamid ah aan magangeliyo weydiisanaynaa inayna ilaaliyaan nin leeyahay al-Mut'im ayay arinta u dirsadeen wuxuu yiri inaad magangelisaan rabaa bas waa yuhuda asaga iyo wiilashiisa soo baxeen nabiga banaanka uga hor tageen ayagoo seeftoodii wata na keenay dheen anaga ma ka idin gelinayne ma ku sii ku soo galay kacbadu dawaafay markaas waxay ku yiraahdeen Quraysh ninkii ayagoo la hadlay ayaga ahaa amujirun anta am mutabi'un miyaad raacsan tahay mise waad magan gelisay oo kaliya wuxuu yiri waan magan geliyay ma raacsani laana doodan waan raacsanahay oo muslimaanahay muslimiintii ciqaab ay loo qayb ka noqonaa asna oo lagu daraa laakiin nin ayaga ka tirsan oo dhaqan ay lahaayeen oo ah qofka hadii magangeliyo la siiyo qofkaasi ayaa lagu ixtiraamaya qofku magangeliyada si lama taabanayo waa dhaqan wanaagsan oo ay lahaayeen diinteenuna ay xoojisay oo qof hadii qof muslim uu magangeliyo magantaas waa la qaataa gabdhahan haday midalan qof magangeliyaan yaani waa magangeliyadooda qofkii ay magangeliyeen waa laga leexana waa gabadhii la dhigi taas waxay noo tusisay Ummuhani Sayyid Ali la dhalatay nin gaalada kamid ahaa oo muslimiinta dhameeyay oo dhibaato badan geystay yaa intuu cararay buu Ummuhani wuxuu magantaadan ku jira markaas Sayyid Ali wuxuu damcay inuu magantaada ka soo baxsado oo yiraahdo ninkii saan noo galay ma had magantaada galay nabiga sallallahu alayhi wasallam u tagtay waxay ku tiri saasa jirta Sayyid Ali waa ka saas sameynaya anna ninkaan magantayda ayuu ku jira markaas nabiga wuxuu ku yiri ajarna man ajarti ya Ummuhani cidii adigu aad magangeliyo siisay annaguna waan siinay حديث النبي يقول المسلمون تتكافأ دماؤهم ويسعى بذمتهم أدناهم
وهم يد على من سواه يعني مسلمين استحتراما marka waa dhaqan fiican carabtuna way ilaahin jireen adoo ninkii wuxuu yiri aniga ninkan waan magan galiya laga leexdo nabiga sallallahu alayhi wasallam muuna hilmaamin arintaas loo sameeyay ee wanaaga ah oo ninkaas uu sameeyay maalintaas uu nabigu aad u dhibaataysnaa markii dagaalkii badar uu dhacay oo maxaabiis laga qabtay gaalada ya nabiga sallallahu alayhi wasallam ninkii odayga ahaa hadii uu noolaan lahaa waa ninkii magan galiyay haduu noolaan lahaa oo maanta uu igala hadli lahaa maxaabiistan Quraysheed uu dhii lahaa maanta ana irgaa Qurayshan ka socda maxaabiistan inaad Quraysh u sii deysaan raba haduu idhii lahaa waan aqbal lahaa warkiis يعني qof haduu wanaag ku galo waa loo gudaa wanaaga يعني qof wanaaga inkira qof ma ah marka diinteena waa diin sharafeed qofka ihsaanka dadku u sameeyo ihsaana lagu jaaziyaa adi markuu maka ku soo laabtay maangaliyaasna uu ku soo laabtay dhibaatadii Taayif ku soo dhacdayna ay taalo halkaas waa marka al-Israa wal Mi'raaj meeshu ka imaanayo oo ah nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu helay fariin xaq Ilaahay uga timid oo ah hadii dadka dhulka joogay isaa ku galeen oo ku soo dhaweyn waayeen meel laga soo dhaweynaya lagu tusaayaa soo bax wala kixay halkaas aayada quraanka waxay maana subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir ila subhana waxa loo leeyahay tahay dadku wax yaani ay sida caadiga ee muuqata ay u fahmi karaan ma ah qofku ilaahay iimaan siiyay ma ogeey qudra ilaahiya meeshan taala marka subhanalladhi asra bi'abdi allah adoonkiisi dheelmiyay ayaa nazahan wuxuu ka dheelmiyay min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa masjid al-aqsa la geeyay waxa loo kulmiyay rusushii ilaahay ee ku horeysay imaam ayuu u noqday taas waxay daliil u tahay duruus oo cibarti way moogtahay nabi sallallahu alayhi wasallam nabiyaashii ka horeeyay inuu imaam u noqdo waxay macnaheedu tahay hadda soo ma taqaanaa wax la yiraahdo maamulada markii laga hadlaayo xil wareejin qof hore u joogay oo qof cusub meeshii loo magacaabay oo xilkii uu hayay iyo alaabtii uu hayay midkan cusub hadda loo magacaabay ku wareejinaya macna diimo hore soo jiray rasuul ilaahay uu soo diray ayaa jiray oo aan wada rumaysanahay rusushaas iyo kutubtoodiiba laakiin hawsha hadda rasuulka lagu og yahay nabigeena sallallahu alayhi wasallam ayaa lagu og yahay saas anagu wuxuu raadiyay nabi Ciise iyo nabi Muuse ay joogi lahayn hadda ina anaga raacaan ma ogay wada kale u furaan lahayd ma jirto waxa ilaahay hawsha aakhiru zamanka ugu dambeeyay rasuulka ugu dambeeyay waa asaga ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين نبي السالو ختمه رسالة دي سمرك ورسالة دي ألو ختم رسالوينك النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن مثلي ومثل الأنبياء قبلي أنا قد مثل كي رسول شيء يقول مثل كودو ويقول لم يدرسي مثلا سيد قف بنا بيتا سيد قف لسي جوري جوري قرح بدنيسي سيف عنه لسي إلا موضع اللبنة هل بلكيتي مال بس أياك بنام أنت كل جوري ولسيه halkaas bulkeeti meesha ka banaan fa ana tilka labina ana waxaan noqday halkii bulkeeti dhimana ana la igu xiray gurigiisa islaamki oo dhameystirmay marka diimaha oo dhan marka saasay diinteena igu soo urureen inna diina inda allahi al-islam imaamu u noqday ka bacdina nabiga waxa uu bilaabanay laba qadiyood waaye qadina waa al-israa qadina waa al-mi'raaj al-israa waxa waaye waa min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa معراجكنا وحويهاي من المسجد الأقصى أيا لقى قاضي إلى السماوات العلى سماده كنا الله دري مركز سماده كنا مركز الله دري سماك استمركوا جراعه وجبريل الله سعده وحاله فاستفتح جبريل هلا يغفر لها مركز على من وكما مركز على جبريل مركز على ومن معك يا كل جرا مركز على محمد مركز على أو قد أرسل ما الله صادري أو إنه هكان إمام من سوبحي ها markaas samaawaadki anbiyada ilaahay oo samaawaadka loogu diyaariyay ya ka hor iimaanay anbiyada isugu jira kuwa walaalo ay yihiin iyo kuwa asaga waalid u ah midka ay walaalo yihiin oo siman yihiin wuxuu ku dhahaa marhaban bil akhi salih wa nabiy salih midkii kale asaga waalid u ahna wuxuu leeyahay marhaban bil ibn salih wa nabiy salih waxa marka waalid asaga waa nabi ibraahim iyo nabi aadam waalidkiis inta uu sii arkay markii anbiyadii uu dhaafay samaawaadka sare toddobada sano markuu ka gudbay ya malku jibriil oo la socday wuxuu yiraahdaa halkan aan ku haraaya inta dhiman adigu sii soco markaas wuxuu ku yiraahdaa meeshan miya meel oo saaxiibkiis uu kaga haro
meeshaan lagu kala tegay laan jibriil awoodey markii hore oo dhan meel oo aqooni hada u sii soco meeshaan saayiga hare wuxuu ku yiri wama minna illa lahu maqamun ma'lum hadan malaa'ignahay qof walba meel uusan dhaafi karin ayaa jirta marka fiir malaa'igtu meel ayna dhaafi karin nabigii dhaafay waxay ku tusaysaa ilaahay agtiisa karaamada iyo sharafta uu ku leeyahay nabiga sallallahu alayhi wasallam uu dhaafay markuu dhaafay samaawaadka kore ayuu tagay israan waxa ka hadashay subhanallahi asra bi 'abdihi laylan mi'raajka oo laga bilaabo masjidul aqsa ila samaawaadka la geeyina aayada kale ka hadlayso waa suurada والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يخشى السدرة ما يغشى ما زاق البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى يعني waxa la yaab loo soo arkay marka min al-Israa ila al-Mi'raajna waa kaas oo hadii marka yani lidin weydiiyo maxaa cadeynaya in halkan la leeyahay halkan laga sii qaaday labadaas aayadood ayaa quraanka ka hadlaya oo subhanallahi asra oo ah min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa iyo mi'raajka oo suratul wan-najm idha hawa oo leeyahay laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra waxyaabo la yaab leh ayuu soo arkay nabi sallallahu alayhi wasallam kadib uu soo gadoomay samada lixaad markuu soo maray nabi Muuse joogay wuxuu ku yiri maxaa aad ilaahay kala soo kulantay wuxuu yiri konton salaadood ayaa la ii soo dhiibay oo ummadda lagu soo waajibiyay wuxuu ku yiri in badan ayaa reer banu Israa'iil anigu la noolaa ummaddaadu ma qaadi karto konton salaadood intaad rabbiga ku noqoto fasalu takhfiif ilaahay inuu ka fuudeeyo weydii wuu noqday saagsoontiin shana laga soo dhimay 45 looga dhigay haddana nabi Muuse u imaaday waxa uu yiri 45 way badan tahay noqo wuu noqday adu sidii loo kalba u sii noqonay waxa laga dhigay 5 salaadood 5 salaadood marka ficil ahaana waa 5 salaadood ajir ahaana kontonkii salaadood ee hore wuxuu ilaahay u diyaariyay oo qofkii konton salaadood tukan lahaa ajirkii la siin lahaa oo meel loo dhigay ayaa waxa lagu siinayaa 5 salaadood soo naxariis marka marka man jaa bil hasanati falahu 10 amthaliha baad midalan 5 waxaad ku dhufataa 5 ku dhuf waa konton 5 salaadood waxa u dhigmaan marka konton salaadood marka konton salaad maxaad malay in loo diyaariyo qofkii konton salaad tukan lahaa ajir badan u helayaa ajirkii kontonka lagu helayaa yaa 5 salaad lagu helayaa marka taas waxa duruus aan ka faa'iideysan waxa kamid ah ahmiyada ay salaadu leedahay maxaa yeelay waajibaadkan kale ee islaamka dhulka lagu waajibiyay soonka oo kalmadaad inoo soo socda yaa ayyuhalladina aamanu kutiba alaykumus nabiga oo dhulka jooga leeyahay nabiga intii la qaaday samaawaadka la geeyay soona lagu soo dhiibay lama dhin waajibaadkaas oo dhan dhulka loogu sameeyay oo loogu sheegay laakiin salaada samaawaadka loo qaaday halkaas looga soo waajibiyay ahmiyada ay salaadu leedahay ayay ku tusinaysaa marka duruusta kale ka faa'iideysan waxa kamid ah dhowr xabaan ka soo qaadanaynaa dhibaato kasta oo jirta inaan la isdhiibin nabiga soo caamul xusni muuna gelin kadibna uu ka baxay marka inaga Soomaaliyeed nahay 30 sano iyo ka badan caamul xusni ku jirnaa dadkeena islaynay dadka qaarkii intay niyad jabaan waxay dhahan Soomaaliya intay dawlad xoog leh oo fiican oo nidaamsan oo nabad caam ah dadkoo dhan is wada dhex maraan oo taas ma la gaari doonaa waa la gaari doonaa dadka qaarkii waxay ku leeyihiin ma dhici karto maxay hadda wixii waaqac joogay akhrinayaan inaga marka hadaan muuminiinahay waaqacaas markaas horta taagan kaliya wax lagu ma dhiso nabi sallallahu alayhi wasallam markuu hijroonay asoo god ka soo baxay Abu Bakar idhuma fil qaari إذ يقول لصاحبه لا تحزن الله معنا أيه waxa soo eriyay Suraaqa bin Malik oo raba 100 neef oo geela oo Quraysh ay tiri qofkii nabiga soo sheega ama dhimasho ku soo sheega ama nolol ku soo sheega 100 neef oo geela la siinaya asoo boolka raadinaya inuu qabtuu rabay markuu u soo dhawaadaba farastan sima la kufta ulku gala haddana nabigu uu sii socdo haddana farastii la kufta ninkii eriyay nabiga markii dambe nabigu wuxuu ku yiri waxaan ku sheegaa ka waran haddaan ku qoro warqad oo boqorada waqtiyaas jooga boqorkii ugu xooga badnaa oo Kisra la dhihi jiray ilaa Furs iyo Room laba dawlad baa jiri jirtay kii Kisra boqorkii Kisra taajka madaxa u saaran iyo dahabka meeshiisa yaala haddaan ku siiyo ka waran marka dad is weydiiso xaaladda nabiga marka uu ku sugan yahay iyo ballanqaadka uu sameeynayo inta isu jiraan aad ay u kala fog yihiin boqorka adduunka ugu xoog badan kursigiisaan ku siina maanta hadii lagu dhameeyo mesela Mareykanka iyo Ruushka awood sheeganay hadii lagu warqadan ku qoraa madaxweynaha Mareykanka
aqalka cad waxa yaalo dhan lagu qoraa qordaa dhaw oo hadda xaaladan ay joogto waa la sheegaysan meeshaas ma sidaas oo kale ah Kisra lagu qoraa ka warna Allah bas waa loo qoray Abu Bakar oo qoray nabiga qoraaka muuna aqoonin Abu Bakar oo qoray Kisra jijimihiisa iyo taajkiisa iyo hal siiyo Suraaqa bin Malik warqadii uu qaatay uu iska noqday xilligii dambe ee Amiir al-Mu'miniin Umar ibn Khattab alla qabsaday ama la furtay meeshii uu Kisra joogay markaas taajkiisii iyo dahabkiisii alla soo qabtay waa la haayab markaas waxa la aaway Suraaqa bin Malik ilaa hore loo sheegay inuu warqad haysto warqadaadi la soo bax warqadiisu la soo bax waa lagu wareejiyay diinteen waa diinu amal waa rajo waliga hays dhiibin adin aamul xusn aan ku jirnaa aamul xusn waan ka baxaynaa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran culays ka safadeeda ka dambeeyay mid kale waxaan kala duruus ka faa'iideysanaynaa masjidul haram quraanka lagu sheegay masjidul aqsana quraanka lagu sheegay hadda ka warrama hadii aad maqashaan masjidul haram oo kacbadii ah waa la qabsaday kuwa aan muslimiin inta ku soo duuleen ayay la wareegeen masjidul haramki xajka iyo meelihii la aadi lahaayo way idin dhamaatay muslimiintu maxay sameeyeen masjidul haram hadii la qabsado waxa dhayaan ruux iyo naga harin ruux bin aadam oo muslim ah aan ka xoreyna gaalada qabsatay masjidul haram saas al dhila hadaa saa dhihi lahaydeen haddaba masjidul aqsa aaway waa la haystaa ahmiyada uu masjidul haram leeyahay ayuu masjidul aqsa leeyahay maxay la quraanka isku xiray subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa idan masjid al-aqsa xoreyntiisu muslimiinta oo dhan laga rabaa qofka soo quraanka akhrinaya laga rabaa si aan loo xoreynin kuwa waxay rabaan inay ka dhigaan dhulka carabta laga haysto si ay u koobaan ay dhahaan masjid wuxuu ka maqan yahay carabta wadii leedahay carabta bas laga rabaa dadkan carabta ahayna muslimiinta ah oo caalamka maanta Indonesia iyo Malaysia iyo Pakistan iyo maxay dhaayeen anaga maxaa naga galay carab meel laga qabsaday marka qadiyadu qadiyo carab ma ah waa qadiyatul quraan المسجد الحرام مسجد الأقصى محاد اهتمام سيناس المسجد الأقصى قرآن كان نو شيغي قرآن كان وحو نو شيغينا نفتينا يا قرآن وحو شيغي يعني قرآن وحو شيغي او مساجداس ايا كمهمسن وادان لعبسين هدي لعبسنا نفت كل وينتاينا حلا يا اخي انا ما حيقه قال المسجد الأقصى ايو افاريسي ما حي اخرنا marka soo gaaro suuratu nahl marka aad dhamayso bismillaahir rahmaanir al-kahf la kabla wadiga suuradana meeshan ku jirtee ma suurada waan ka booda ma dhahe ma ka boodayst waa in akhriso way subhana alladhi asra adiq hadad asra akhrisidna masjidul haram waa sheegay masjidul aqsa waa sheegay taas waa mid kale dowrka yaani ummadan saaran ilaahay ummadan wuxuu ugu talagalay muslimka ah caalamka inay hogaamiso وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس هو الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله marka yaani ku dheeraynin إلى أنه حقيقة هذا ذكرى حسوس وتقانين هراد برتين لكن هذا تاريخ ذا اللي حسوسياي وحوي كقول لنا يساع مركز هذا اللي كلمة علنا يا وقت قاعد أهرتين هنا تقيب قادتان محاضرة الإسراء والمعراج ما مكسوق من قابية جامعة مقدشو نآذن نقول مهد علينا أيجنا إن شاء الله تعالى مرر كله أيام مناسبة سيدنا وكلا أيام السوق ما ندون هدو إلهي هذا ما أنت أنت أيام كجوجنا